shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeed ka horseeda ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu doortay hoggaanka ururkaasi hagi doona. Guddoomiyaha urur siyaasadeed ka horseed waxaa loo doortay Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeed ka horseed waxaa loo doortay Maxamed Xasan Sheekh Muumin, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeed ka horseed loo doortay Faadma Xasan Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeed ka horseed waxaa loo doortay Maxamed Axmed Saalax, halka guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee urur siyaasadeed ka horseed loo doortay Ayaanle Daahir Yoonis. Waxaa sidoo kale loo doortay xogayaha guud ee urur siyaasadeed ka horseed Axmed Cali Faarax, halka ku-xigeenka xogayaha guudna loo doortay Maxamed Xuseen Faarax. Guddoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeed ka horseed ayaa loo doortay Mujaahid Yuusuf Kirix Cawade. Intaasi kadib waxaa madashaasi lagu soo gebagabeeyey shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeed ka horseed, waxaana khudbada mahadnaqa halkaasi ka soo jeediyey hoggaanka urur siyaasadeed ka horseed ee goobtaasi lagu doortay. anigu waxaan orgoodka ahay ragga ku fakiray in ururkan aanu samayno. Markaynu aragnay baahiyo badan oo iyo kartaloolo badan oo ujeedooyinkii aynu xisbiyadu u samaysanay aad mooddo inay ka baydheen ay ka leexatay. Marka ugu horreysa, ujeedadaynu u samaysanay xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan, waxa weeyaan inaynu qabyaaladda kaga guurno oo xisbi dee qabiili waxba ma samaynayo, waxba soo kordhin maayo. Waxaad moodaa weli inaynu ku dhex rafanayno, inaynu ku dhex rafanayno oo xisbiyadeenni marka u dambaysa ay u xiib siibanayaan, reernimo u xiib siibanayaan. Waxaa kaloo jira iyanaa dalkan khilaafaad joogta ah ayaa haleelay oo ay ka mid tahay dawaka maalin walba doorasho marka la yidhaho la qabanaya oo la qabsanayaa, waxaana keenaya shuruudda dalkan la raacay. Anu waxaan ballan qaadayaa in sharcigaa dalkaa raaco. Maanta haddaba haddii aan ilaahay gartay aad idinkuna garateen inaan meesha imaado oo Cabdillaahi aan u imaado oo xusbigaa horseed aan u garto, ka keliya bedeli kara xanuunnada iyo dhaqannada xun ee ma ogtahay ummaddeennu maanta ahaysa oo iga nixiso oo ah inaan ka yaree u haysta ninka mas-uulkii hadduu wasiir noqdo inuu guryo dhisto. Waa dhaqallada inaan ka bogsanaan rabno insha allah. Cabdillaahina waxaan rajaynayaa meesha xilka uu maanta u tartamaya madaxweyne inuu ku soo bixi doono, anigoo afka gobolka sool ku hadlayana aanu jagada masab iyo mufac baanu ku dhigi doona insha allah. Waxaana ujeedadeedu tahay inaanu dalkan iyo dadkan si hufnaan leh ugu adeegno oo alla ka cabsile haddii ilaahay idhaah ana roon moodta insha allah ilaahay ka baqayna idin raadi kaasayna haddii ilaahay idhaah. Maanta Xuseen ururkan hore uguma naasi jirne taraankii hore xaqsoor dadkii ula dhacay baan ka mid ahay. Maanta Cabdillaahi baa taraankii dib u soo istaaray isbedelka aan ka dhexeeyay ururada aan ka dhexeeyanay anigoo ku kalsoon aqoontiya sare ee maamul iyo maarayn iyo khibradayda dheer ee aan kasoo shaqeeyay hay-ado badan, kuwa caalamiya, kuwa kaleba, iyo garaangarka siyaasadeed aan gudaha siyaasadda rusiya aan u leeyahay, waxaan filayaa inaan xisbiga wax badan ku soo kordhin karo maadaama ay tahay jagada marka isku xidha hoggaanka iyo fulinta. Waayo waxaan tirsanayaa inaan ummadda intii nan iyo hor fadhida iyo in kaloo maqanba inaan abaal ku leeyahay oo markii aan nolosha bilaabay wanaageed ee aan jaamacadda ka soo baxay 1988-kii ayaan halgankii u baxay. Ummad baynu nahay, dal baynu ku noolahay, wuxuu soo marayna way nooyeen dadkii waxayna taray ee naftooda inoo huray ee markaynu goomanayn gacalka inoo ahaa inaynu xusuusnaano oo kiisii dhintay iyo kiisa noolba aynu alaal gudaaday xaqi loogu leeyahay. Haddii aan ururka hoose wax ka soo qaato waxaan u malaynayaa inuu noqo doorarka ugu horeeya, waayo sida loo dhiso dowladnimo
أما تظلم عبد الله الفستان إلهي ومبري إلهي نوحا عبريا إنو أهابو كي لو سوريك إيه هروك عايق إلهي نقابلهم وحان مدحة كسي لنا ورسيا سيادك ورسيد وقالوا نفيا ما قدون لقينه كفرحي إهل كاقا أصحاب تهذا يقراب داظا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تجيري وقور رأي إياد لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك.